مريم ونودة نبلادة ونودة ردنة ما شاء الله بانو نقلنا وحنو قدام بيسي لبدي كن يتدبدي أفر يتبصلنا هاد اللي قتشوغا يشن يتبصلنا مدهان بدأ إلى تبصلنا لحالك وان دقني وحالي لي وحبيو أو كعرق لو دني قمو يالي ميتري ما تروتا عيدة أي فتح ضي أي حوق يحوق صعون أيسو ما شاء الله أنا برقديرك بانو نهاي وين نكون ناس دي أنا قفل يسال لحين بيها عرق وين إنه بيها روكا قبلنا صورة قل معها إن مقرنا سا مستقبل كل قطير سنة هذا بيها علاشة بيوه وادري راه وقوم هيم سن إن رشة بني آدم كاي كل سنة حي إن وادرين توي هلان بيها نظيفة أو كفي لنا وهدف كوجوين إدورة ها عالمكو عيدا غالب بدن يا قوم بدن باي كبي حيا Soomaaliland oo ah dawlad yar oo urdin ah oo ka mid ah dunida saddexaad ayaa sanadihii la soo dhaafay oo dhan waxa tamar iyo dhaqaale badan baa ku bixisay kaabayaasha biyaha mashruuca ugu weyn ee dhanka biyaha ka socda Soomaaliland waa mashruuca ay caasimadda Soomaaliland ka wado wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxaana uu muunadu yahay mashruucyada biyo ballaarinta ee ka socda guud ahaan Soomaaliland balse kan ka socda Hargeysa waa kan ugu baaxadda weyn danka kalena waxa socda mashruuc culus oo lagu soo gaarsiinayo caasimada biyo xoog leh maadaama xarunta biyaha laga soo tuuro ay ku taalo geedeble oo magaalada Hargeysa ka baxsan qiyaastii 20 kilometer ceelal biyo badan ay ka soo maaxdaan ayaa halkaas lagu diyaariyay mashiinada biyaha soo tuura ee casriga ah ayaa lagu rakibay qasabadaha biyaha soo jiida ayaa sidoo kale diyaar ah biyo xireen biyaha joojiya isla markaasina hoos u dajiya ayaa sidoo kale laga bineeyay duuleedka Geedeble afarta koona iyo gudaha magaaladaba waxaa laga sameeyay xarumaha kaydka biyaha kuwaasi oo la dhameystiray gudaha magaalada sidoo kale waxaa ka socda hanaanka biyo gelinta guriyaha oo si xawliya ay muwaadiniinta caasimadu biyaha u gashanayaan guriyahooda hadaba daawadayaal barnaamijka waxaa ku daawan doontaan xogo muhiim ah oo ku saabsan mashruuca biyo ballaarinta caasimada Hargeysa iyo geedigiisu goobta uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimada Hargeysa waxa uu ahaa mid baaxad leh taasina waxay muujinaysaa in loo qaybiyay dhowr waji oo kala duwan hadaba muxuu ahaa wajiga koowaad ee mashruucu wuxuu ka koobnaa dhigista beeb magaalada dhererkiisu yahay 23 kilomitir oo Geedeble ilaa Hargeysa iyo dhismaha xarunta cusub ee biyaha laga soo garaacayo oo ku taala Geedeble xarunta waxaa markaa la dhigay 3 bam oo waaweyn iyo 4 magaalada generator iyo qalabayntii kale xagga layrka sidoo kale qaybta magaranaysa ama wajiga koobaad wuxuu koobsanayay kordhinta biyaha ceelasha inkasta oo sanado badan uu baarka ka jiray la naawilayay oo dad badan markaasi ay dhowrayeen mashruucan lagu ballaarinayo waraabinta dadweynaha caasimada Hargeysa waxaana qarka loo saaran yahay in la gaaro rajadii shacabka Hargeysa ay dhowrayeen ee ahayd in biyaha nadiifta ah ee qasabaduhu ay gaaraan xaafad kasta oo ka mid ah caasimadda si aad faham buuxa uga qaadataan halka mashruucani uu marayo waxaa faahfaahinaya sarkaalka ugu muhiimsan ee hawshaasi hoggaaminaya oo ah maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood mashruuca biyaha Hargeysa runtii ah rajo muddo ay bulshada reer Hargeysa iyo reer Soomaaliland ba soo naawulisay soo maray caqabado fara badan oo kala duwan ay keentay shirkado badan markii hore shaqada lagu bilaabay in la beddelo ama meesha laga saaro aakhirka waxaa lagu guuleystay mashruuca awjigiisa koowaad ee la furo October 2022 iyadoo biyaha markii hore wakaaladu soo garaacaysay ay sida dhabta ahaayeen 6500 mitir kubik isla markaantaana la gaarsiiyey biyaha maalintii la soo garaaci karo 8000 mitir kubik oo ku dhow 3 jeer laab marka sida dhabta la eego waxaa ilaa hadda October 2022 bilowgii bisha lixaad 2023
biya loo xiray 12,000 qoys oo maanta ka faa'iideysanaya 12,000 qoys oo cusub oo aan ahayn dadka hore biyo waxna oo ka faa'iideysan guud ahaan baad degmooyinka doona magaalada Hargeysa. Hormada koobaad ee balaadhinta hanaanka biyo qaybinta caasimada wakaaladu waxa ay gaadhay in ka badan 12,000 oo guri waxaana ay muujinaysaa rajo wanaagsan. Wajiga labaad ee mashruuca biyo balaadhintu waa uu ka baaxad weynaa kii koobaad ee mashruucani. Haddaba muxuu ka kooban yahay wajiga labaad ee mashruuca biyo balaadhinta Hargeysa? Wuxuu ka kooban yahay dhismaha 4 barkadood oo laga sameeyay degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, dhigista 126 kilomitir oo bayb ah iyo 503 kaalmo biyood ah. Halka wajiga koobaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo ah in biyaha magaalada la keeno, wajiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa waxa weeye in biyaha magaalada la keeno in la heli lahaa agabkii, weelkii, dhuumihii lagu qaybin lahaa. Mashruucan runtii ahaa mashruuc baaxadiisu aad u weyn tahay magaalada Hargeysa gudaheeda laga fulinayo, waxa uu dhammaystirayaa ilaa hadda 177 mashruucan oo shirkadii markii hore fulinteeda ku guuleysatay laga bedelay kadib markay shaqada 177 dhammaystirtay ayaa waxa hadda soo gashay kadib markii gaabis iyo arrimo dhaqaale ay shaqadaas la soo dirsay wakaaladu shaqada ka saartay. Waxaa inka la wareegtay shirkadii tartanka dambe ku soo baxday. Waxaan rajaynayaa mashruuca muddo gaaban lagu soo afmari doono. Mashruucani waxyaabaha waaweyn soo kordhin doono waxaa ka mid ah in qaabka biyaha magaalada lagu qaybiyaa ay ka duwanaan doonto sidii hore, iyadoo magaalada loo eegay xajmiga iyo kobaca ay samaysay magaaladu, iyadoo loo eegay dhulka magaalada si u kala sareeyo, iyadoo loo eegay degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Marka mashruucani caqabado badan oo mashruucii hore ee Chinese-ku dhisay ee magaalada gudaheedu uu lahaa ayuu meesha ka saari doonaa. Arrinka ugu muhiimsan waxa weeye biyaha magaalada soo gaara in degmo kastaaba barkada loo dhigay halkii ugu sareysay degmadaas si aana u iman meesha waa meel sare biyihii ma gaarayaan. Ceelal biyo badnaa oo magaalooyin baaxad la waraabin jiray ayaa hal mar guray oo biyo laga waayey sida ka dhacday meelo ka mid a dunida. Taasina waxayna tusaysaa in biyaha kaydka hoose ee dhulka ku jira ay yihiin khayraad dhammaan kara haddii aan la keenin farsamo lagu kordhin karo. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxay hindistay biyo xireen baaxad leh oo laga samaynayo dooxa loo yaqaano Kalqoray ee mara deegaanka Geedeeble si biyaha qulqulaya loo qabto oo ay dhulka hoos ugu degaan. Hirgelinta dhaalunka biyaha sare ee cirka lagu qabanaya waa hawsha ugu weyn ee hadda ku mashquulsan tahay wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo taasi tahay ta keliya ee wax ka tari karta si la taaban karo baahiyaha biyaha ee magaalada caasimada oo ah dalka, oo runtii magaalada ugu badan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale iyo ka degsiimo ee dadka reer Soomaaliland ee ama ka imanaya gobollada kale dalka ama dibadaha kasoo laabanaya. Fikradaha lagu hirgeliyay biyo xireenka cusub ee lagula soconayo biyaha dhulka hoostiisa ku jira, daryeelka ceelasha iyo hanaanka biyo soo saarku waxay ka soo fushay khubarada xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xireennada ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay hirgelisay sanadkii 2021. Haddaba sidee baa loo dareemayaa waxtarka xaruntaasi iyo howlaha ka socda wakaaladda biyaha sida ay u anfacday arrimaha halkaas ka soo baxay? Sababta inagu kaliftay inaynu biyo xidheenno bilowno waxa weeyaan isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada uu keenayo saameyn weyn ku keenaya geeska Afrika iyo dalkeenna Soomaaliland iyo Afrika oo dhan iyo caalamka iyo adduunka oo dhan, taasoo keenaysa in ceelal badani ay qalalaan. Taana way ka dhacday dalkeenna. Taasoo jirta waxaynu bilownay inaynu ka fikirno oo aynu qorsheheedana bilowno dhaamamka. Hadda wakaaladdu waxay waddaa dhaamkan la dhaho dhaamka Kalqoray ama biyo xidheenka Kalqoray oo qaadi doona insha Allah ilaa 1,000,000 oo mitir cubic, hawl weynna ay ka socoto sida loo qabto biyaha roobka. Sida ay dhigayaan heerarka caalamiga ah ee qaybinta biyuhu, waa in la hubiyo nadaafadda biyaha dadweynaha loo qaybinayo, taasi oo lagama maarmaan ka dhigtay in wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay yegleesho shaybaar casri ah oo lagu eego tayada biyaha iyo nadaafadooda. Magaalooyinka Soomaalidu baahitan oo kale ah ayay qabaane waxay ka war heleen
إن لابك باريس تبيها يا هرجيسة ويهاي مدى ود بحد لوله إنه صوص عرا تيدا بيها تحسنا وحي كنتي إن لابك نو ضلبات كهلا قارك مدى وكالة ده بيها يا سومالي لان يصيدوا كلا قارك مدى مقالوين كسومالي ده هو سو كرسونا يكو قبان لابك ني وصو درتي شابوين سلوشي بارا تيدا بيها مقالوين كاسي سيدو كلنا وحا لغو بارا تيدا بيها بويدها يصيدوا كلا بيها ورشدوها يصوص عرا شيء بارك هوبينت تيده بيها وكالات بيها هرجيسي وحو قبطا صدح شقوق مهمة شغلة كوباد حوية باريست بيها شغلة لبعض نوع دوينت بيها شغلة صدحان نوع نوع بارنو بيوجا كي من أيوجا والله ذكلي يه مقالو يك كلا شغلة كوباد أه باريست بيها وين لبارو بيهو ميهم بيان نظيفة أو كو هبون إن لعبي كرو هذا يتهي كمي كليس قامة وحيابها أم لاحظ بيها كتشري كملان يه هذا يتهي إن البكتيريو يني وحيابها لم يبيها نقله شغلة لبعض أه دوينت بيو حوية بيه مركا لبارو كدي in lagu dayo biyihi chlorine chlorine taas oo ka dilaysa waxa la waxa ili maaragtay ama microbes ku jira chlorine taas subax walba si joogta ayaa lagu daraa biyaha wakaaladda subax walbana waa la baara biyaha wakaaladda waxana ay yihiin biyo ka nadiifa dhamaan ili maaragtayga ama bakteeriyooyinka waana biyo nadiif ah oo ku haboon in la cabo sheebaarkani waa mid ka mid ah sheebaarada ugu waaweyn marka waxaanu qabanaa inaanu baarno biyaha gobolada kale ka imanaya iyo xataa dalalka jiriska waxaanu baadnaa biyaha ka imanaya tusaale ahaan gobolada bariga Soomaaliland iyo kuwa galbeedkaba saddexda shaqo ayaanu qabanaa oo ugu muhiimsan oo taa ugu muhiimsan tahay subax walba inaanu biyaha kalori ku darro isla subaxana aanu baarno si aanu u eegno heerka tayada biyaha ay marayso subaxaas maadaama biyaha loo yeelay awood dheeraada way ku soo gaaraan caasimada Hargeysa lagana soo afuufo deegaanka Geed Deeble ee biyo soo saarku ay ku yaalaan ayaa qaar ka mid ah qasabadihii Nugla ee caasimada Hargeysa waxay sii daayeen biyaha iyagoo markaas si xajin waayay hawliga biyuhu ay ku soconayaan maadaama tamar dheeraada iyo biyo kordhin la sameeyay taasina waxay keentay in qasabado badan ay faruurmaan biyo badanna ay daataan shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa waxay markii ugu horeysay habeen iyo maalinba ay ka hawlgalayeen sidii markaas loo hagaajin lahaa dhuumaha jabay iyo qasabadaha biyaha qaybinaya taasi ayaa waxay keentay in shaqaale badan ay wakaaladdu galiso sidii arintaas loo hagaajin lahaa qada biyo gelinta ay imi ka socota aad bay badan tahay ee runtii maalinka sadad aad farqadan afrajaan qiyaasan boqol qof boqol iyo dhowr toban qof maalintii waxaan laga yaabaa maalmaha soo socda bogeyga soo socda inta ka bataan ee runtii waxaan rajaynayaa in dadaal badan bay wakaaladdu wadaa si dadka biyo u gaarsiin lahayd ee waliba xoogga waxa la saarayaa degmooyinka biyo ay aad ugu yaraayeen axmed gaxay maxamuud haybe diiwaangelinta qof marku sameeyo labo saddex xisho ayaa laga yaabaa qolada waaxda farsamada inay guriga soo tagto ay soo eegto beebka halkuu intuu jiro wixii beeb u gelaya biyo gelintii lacagta laga qaadi jiray waa laga daayay taas waxay keenaysaa inay markaa dadku ay biyaha wada gashadaan keliya waxaa looga baahanyay qofka inuu nambarka guriga lacagtiisa bixiyay iyo saacadda oo iyagoo kooban dadweynaha caasimada Hargeysa ee ay gaadhay biyo qaybinta cusub ayaa waxay si aad ah ugu riyaaqsan yihiin in adeega biyuhu uu soo gaaray waxaana ay bogaadin u jeediyeen maamulka wakaaladda biyaha ee Hargeysa baanu ugu xamdinaqayna Ilaahay baanu ugu xamdinaqayna iyo dawladda iyadaanu ugu xamdinaqayna Soomaaliland cimriga nagu soo gaarsiiyay mar saddexaadkii aanu Soomaaliland biyo ku helo 20 sanadood deymaka intaanan biyo helinay 20 sanadood baanan biyo helin oo booyadun cabeynay ya marka Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa nagaarsiiyay biyaha intii biyo ay soo dhaceen de basasha san beerta oo qajiga san beerta oo babayga san beerta oo lin qarmuufti baa ay dhashay wataa waxa soo miraha baa dhashay imakana de 20 kii cishay biyo helin ay miraha sii deesay liinta ya wadaga arkay midheeyay ya tayar yar ay ku liqaasan hadalkeeda ba tuur maareeyo uu noo dhagay nuglaade gurigu noogu yimid waanu dharagnay
ما شاء الله بانو نقول أنا وجدم بيسي لبدي كن يتدبدي أفر يتبصرنا هذا اللي قلته جاي شن يتبصرنا مدهان نواقو فستين حافظي وعبيان أنا وانك شذي وحن وش جاي حافظ أنك دقنا هاي إلا لاقع عنها يا أنتي كاسيسا يعني بيو قشرين بي حدان ده محن كده سنتر تدباتن دولار بان بيشو كده سنتر تدباتن دولار بان كهش كوسي دقي شر بيشو إنتان يدمانه مرك الحمد لله تبوي دي واخر سنة وابن تحليل قبوني بو لا فوسان نخود ما إني بابين قصور دعي تبوي قصور عن الحمد لله درس كي يقول رجعي شر كم هذه اللي سكوله ميرسه شر حافظ كبارة تبوي دي وانو لان بيه نوشوا والله قب حي الحمد لله وانو درجنا إلهي بيه مهدوس ما قاعد واحد عبد الرحمن أحمد قيلة وحنتي كان حافظ محمود هيبة وحنا حافظان بياه اللي شرين بانو نكتب ما ينعنو كعنتها حافظان بيا هيل شرين بانو هين الله ما هذاك قادو بيو يمكن نسوق قادين وانو قلين يا ما رأي الله ما هذاك قاد بيه نم على الباب كون نور جيا إما كل قدر يا وكرم حل قال مكان تاجن وحن شو قال دي بيا هن شو قال وحن كدو إن بيا هي بيا قلين تبان كدو إن وراقي سعدا وسيدنا يوركم هذا إنه مخازن ولا مهذن قلنا إيش قال هذا بدأ إلى تمسنا لهلك وين تجني والله ليه واحد بيوه أو كأرق لو دنيا كمو يانا ميتري ما تروتها عيدة أي فتح ضي أي حوج يحوج صاريس ما شاء الله ودوت إلهي ما تبيه إلى صفر إما قال لكن بيها سوى نكسب عنه هلا الحمد لله إلهي ما هذا نقص عاد مركل تكذان بيها هلا ما نكح قبلان لكن ما كح قبلان إما قال الحمد لله إلهي ما هذا إسكاله حافظ وحافظ ذوق رعدار يعني كتر صرنا هاي الحمد لله هاي كوت على ضب ضم إسكام محمود أحمد علي ما شاء الله أنا أكبر قديرك بانو النهاية إلا اللي بده حبيني ما هو سوي شيء ذكرنا عروت بيها دام الساعة بقى عايز واحد الرحمن مرا موسى بيها واحد كه أنا در ويني مرجع بيا اللي أنت نسود ده بيها نسود ده واحد يبعتان وهم يسمينين بيها قصدي ما نشوفنا روح بنا جمي يرا ده تقول حلو بقى أنا در قصدي بيها لا روح كده صاحب ولا قصدي أنا عمر كده صدر أتوس بكون فرع بدل الله أنت هذا بيها قادرين أو قادر ما شاء الله أنا النهاية قليه يعني بيها هروه اللي شرين أبيه هذا وسوق قارين ما شاء الله سفي أنا إيه نو الصعدان si sharaf wakaaladda biyahana sharaf bay aad iyo aad nooga mudan tahay insha Allah taala khayr badan baan u rajaynayna Hargeysa waa magaalo si balaaranaysa oo kobcaysa shacabka ku nool inay si badanayaan taasina waxa ay muujinaysaa in biyaha ay u baahan yihiin inay si kordhiyaan maalin walba taasi waxay suntaysaa ama ay soo saaraysaa in markaas ay u baahan tahay istaraatiijiyada biyaha Hargeysa ay u baahan tahay in la meel dhigo waxaana iswaydiinto ay tahay ma lagu sii noolaan karaa ama lagu socon karaa in Hargeysa ay ka cabto biyaha hoose ee ceelasha dhaadheer lagu soo saaro mise waxay u baahan tahay aragti kale iyo mashruuc kale oo biyo ah in la helo arintaasii waxa ka jawaabaya mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa ee uu hoggaaminayo Maareeya Maxamed Cali Daaro waxaan ay qabaan fikradani waa inaan qoonsanaa inaan ku sii tirsanaan kareen xeelasha hoose ee dhaadheer ee deegaanka degmada Dar es Salaam gaar ahaan Geedeble oo hameeshan biyo ka soo baraacaynay ilaa ku soo baxay dadweynaha waxa la karoosan yahay in biyo dhulka hoose ku jira ay yihiin qaar xadida saadraade waana nu kuurna sidii aan uga faa'iideysan lahayn biyo erka isbeddelka cimilada awgeed iyo kororka xawliga ah ee magaalada degmada ku nool magaalada Hargeysa ما suurtagal ma aha in magaranaysa mustaqbalka lagu tiirsanaado biyaha eelasha maanta waxaan oranaynaa waa muhiim inaynu joogteeno biyaha hoose inaynu biyaha cirka qabano waayo suurtagal ma aha inaynu eelal cusub qodna waa inaynu biyaha roobka qabano qabsoomida mashruuc baa haddan leh waxa uu leeyahay dhinacyo kala duwan oo ka qayb galay hirgelintiisa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa u mahad celiye dhammaan dhinacyada ka qayb galay taabagalinta mashruuca lagu waraabinayo caasimada Soomaaliland ee Hargeysa waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa dhinacyadii inaga taageeray hirgelinta mashruuca ugu horeeyso hay'adda Habitat waa cidii wakaaladda la waday hirgelinta mashruuca biyaha Hargeysa gaar ahaan wajiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa waxaan mahadnaqayaa daqbixiyeyaasha Soomaaliland kala shaqeeya dhinaca horumarinta ugu horeeyso sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF shirkadda Coca-Cola Africa Foundation KFW banga horumarinta jamalka oo matalay dawladda jamalka iyo midowga waxaan maanta qeyb madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo
أو قيبيه وهرين مشروع يعني أي حكومة ديسو صعب الله وحنو بعد نغير مدحونا هاي جمهورية سومالا أنا حدا مدحونا موسى بيح عبدي ومبتدي وتلدى هاي سيبو حدا وهو غرب حاي إن مشروع يعني ونغل مثير قلع إيضو ماشا لهيرك لي إن دمام بشركة دي هي مشروع بالعبي سيبو حدا لولا حساب تما لما أنتو لنا لبدل يدو جدد وحايد سيدي مشروع عني غير قليلها وحايد سيدوك على حكومة المدحوين بيحي قوانستي إن مشروع عني حيوبة هي حي أدق على القدرة يدو حكومة دو قدرتي العق سرود عفيسة 7 مليون دولار ككلت من دي حكومة الحا يدو كالد بيها القيسة هدي أينان مشاريع دي نوت معدة أينان موجين إنه ننكو لأنه dina ayda ilaalinta iyo la xisaabtanka dadkeena wada shaqeynay la xisaabtankaas oo wixii ay nooga baahay inay lagu taageero wixii ay ku khalday yihiin laga qabto iyo inaynu ku darno dhaqaaleheen waa wixii naga kale waxa weyn oo hirgelimaaya waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha bixi go'aanka ahaa in xukuumadiisu wixii mashruuc aan u baahan yahay si loo soo afjaro si loo hirgelo inay ku dhireeyo.